waxaan rabaa anigu dadka Soomaaliyeed baan u dhaartay dambi kama gelin, haddana diyaar baan u ahay inaan u dhinto. Waxaan rabaa inaan idin sheego laba qodob baan ka hadlayaa hadalka. Waxaan rabaa ma rabaa inaan badiyo. Anigu waxaan ahay saraakiishii inqilaabka 78 anoo 19 jir hadlay qabto inqilaabka ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidanka qaranka, saraakiisha Soomaaliyeed oo qalabka sidata, haddii sharcigu lumo sidii shalay baan noqoryihii dib u qaadanayna, waa yaalliin. Haddaad sharciga ku xadgudubtaan, isku dayinnina in dembi laydin gasho dadkii aad u dhaarateen oo sharciyadda iyo qaanuunka idiin siiyey inaad darajo xirataan, madaxweynad ilaalisaan, dirays iyo canshuur laydin siiyey qaadataan, waxaad ka fogaataan maadaama aanu nahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed aynu u wada dhaarannay. Ka fogaada in shacbiga Soomaaliyeed laydiin isticmaalo. Ka fogaada, waa digniin aan adinka idin siinayno. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego dadka dhallinyarada ah oo maanta nool, 19 jir baa naftayadii u huray, ogaada 13 SYL waxay ahaayeen 22 jirro. Adinkaydi qusaysaa, u soo baxa qaanuunka iyo dowlad la'aanta iyo mugdiga qarannimadii baa khatar ku jirta in haddeer layna qabsado, wax inaga xigaa ma jiraan. Marka inaynu gumaysi dib u galno annagu qof inaan taabanno ma rabno, qaanuunkii waa lumay. Wax in layna qabsado wax inaga xigaa ma jiraan. Dadka ilbaxaha garanaya waa in dowlad sharciya la helaa sida ugu dhaqsaha badan oo dadka reer Muqdisho waa ognahay inay gacmaha uga xiran yihiin in la yidhaahdo dowlad baad riddaan, aan dowlad ahayn oo bahal ah, gacmaha uga xiraannina ma ahayn dowlad waxaad riddeen, dictator buu ahaa dulli ah. Marka gacmaha haysa saarannina mar dambe annagu waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland, weligayana dictator ma aanan soo dhoweyn, mana yeeli doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.